agaasimaha qorsheynta dhulka iyo magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa saaka magaalada Ceergaabo ka bilaabay diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliland, waxayna mas-uuliyiintani geesta kale kulan la qaateen ka hor intii aanay bilaabin diiwaangelinta hantida dowladda. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo isu duwayaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay shaqada ay ka wadaan gobolka isuduwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo agaasimaha qorsheynta dhulka iyo magaalooyinka ee wasaaraddaasi injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar. Maanta waxaynu halka u fadhinaa oo kulankeena daaran yahay sidii loo diiwaangelin lahaa hantida qaranka ama hantida dowladda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka. Waxay bilowday inay diiwaangeliso hantidii dowladda, hadday guriye tahay, hadday ceelal tahay, hadday dhul tahay, hadday tahay waxalaale wixii hoos yimaada ay dowladdu leedahay. Waxayna bilaabanaysaa maanta 6 gobol ee Soomaalilandna way ka bilaabanaysaa, wayna ka socotaa. Hadda anagu wasaaradahan waxaanu wadda gacanta ku haynaa, way yar yihiinba hantidii oo dhan dad baa ku wada jira, dad baa gacanta ku wada haya. Qaarba hadday doonan oraya waaba xalaalsanay, kuwa laftigooda haddii xalaashigooda in loo fiirsado bal hadda la ogaado halka xalaalsadee oo aan lagu degdegin ay u baahan tahay. Horta hawshan usocona waa hawsha uu istuuhu ka dhawaajiyey waatiinu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dahbore ahayd in lasoo diiwaangeliyo dhammaan wixii hanti dowladdu leedahay, hanti maguurta ah ee dhismayaalo badan, hadday yihiin guryihii dowladda, hadday yihiin iskuullo, wasaarad waxbarashada oo kale, meela wasaaradda caafimaadku, meela goobaha caafimaadka ay mas-uul ka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, saldhigyadii rugihii booliska oo kale, dhammaan wasaaradda diinta oo qofta oo kale, masaajidadiiba soo gelaya, dhisma kasta oo ummaddu wada leedahay oon shaqsi lahayn ayaan u fadhinaa horta in halkan inaan diiwaangelino. Qalab casri ana weynsadanaa oo ka duwan kuwii berigii hore aan isticmaali jirnay, ay baarkaasi waxay naga caawinayaa guri kasta oo indhaata ka qaadno in isla markaa aan ka qaadnay ba server wasaaradda howlaha guud yaalla Hargeysa laga arki karo, oo maalin kasta inta guriyan soo diiwaangelina halkaa laga dheehanayo, oo marka sidaa u qaado iyo helitaanka iyagu heliyana isku mid tahay. Marka sidoo kale waxaan siinaa GPS-yo aan inaga caawinaya cabiraadihii intay ku fadhiyeen dhismayaasha dowladdu, xaaladda iminka ku jiraan, ma ribeer bay u baahan yihiin, ma xaalad fiican bay ku jiraan, iyadana saasoo kale wada diiwaangelinaynaa aan wada arkana. Marka insha allah waxaan u warjinaa fiican aan u arkaa, waxaan doonnaa gobolkuna inay si fiican insha allah noola shaqeeyaan. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay inay la shaqayn doonaan muddada diiwaangelintu socoto. Mashruuca diiwaangelinta hantida qaranka ee ay wadaan tiimka ka socda wasaaradda howlaha guud aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waana fursad qaaliya oo runtii noo soo korodhay. annaga ka booliis ahaana wada shaqayn baan leenahay dhammaan wasaaradaha iyo maamulka dowlad hoose iyo mid dhexeba, waxaanu isgarab taagaynaa wixii shaqo ahaan ay nooga baahdaan diyaar baan nooy, waana soo dhoweynaynaa. Hawshan abtimaadeen oo madaxweynuhu ka hadlayo iyo wasiirka labadaba way fiican tahay, annaguna waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan ka digayaa anigu dul dad leeyahay oo dhow mure ka yimaado oo barlama keena halaga digsoonaado oo yaan la odhan dowladda hadii la diiwaangelin tiimkii noqola meesha maraya, idigu ma taqaaniin meesha, waa ku cusubsiin khayr qabayaal idinkaa ka mid a idinka soo horreeyey oo dhowr meelood hore qabsaday, waanan shaqala kulahayn howlaha guud. Waxaan halkaa ka digayaa inaanay dhicin wax murankeena hadhow, hawshuna ha socoto. Way soo dhoweynaa dhammaan injineerada ka socda howlaha guud iyo waagaasmihii hogaaminayo Ceergaabo, way kusoo dhoweynaa magobol Sanaag, way kusoo dhoweynaa. Shaqada u timaadeenna waa nu ognahay, waa la soconnaa, horena waa nu ogeyn in la daahfuray oo Hargeysa lagu daahfuray oo ay gobollada oo dhan ka socoto. Aad iyo aad baan idin kusoo dhoweynaa, xil baa naga saaran gobolka, wax weeye waa idinla shaqeynaa.
سيدا أو ماير بشيء وارده كرتا وريدين لي هيو تتكاركين ده دوه دو يقان دور تلا ده ولا جاي كار لو يقان أما تتكو يقان يقار كود هدي ده لديوان كلي وا وا واهنهم السنة بتجي يا بنو شغالنا إيه كوين ديار فيها سيدا دوري ده قردن ديار بانو ناين ديوان كلي لقول عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجلة عرقاب.